assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii dunida iyo maanta dhulgariirkii u xoog badnaa ayaa ka dhacay soodinta udhaxaysa dalalka turkiga iyo suuriya kaasoo sababay dhimashada boqolaal qof iyo burburka kumannaan guryo ah madaxweynihii horeee dalka bakistan keligitalyihii lagu magacaabi jiray barfis musharaf ayaa ku geeriyooday dalka imaaraadka carabta janselwarka dalka jarmarka olaf sharles waxa uu beeniyey warar maalmihii la soo dhaafay laisla dhex marayay oo ahaa in madaxweynaha dalka ruushka faladimir putin uu ugu dhaartay jansalorka inuu ka takhallusayo ra-isal wasaarihii horeee maamulka baadilka ku dhisanaye yuhuudda navalli bannet waxa uu sheegay in madaxweyne faladimir putiin uu u ballan qaaday haddiiba uu ka adkaado yukraniyiinta inaanu dili doonin yuhuudiga ka taliya dalkaasi lagu magacaabo faladimir saleski daawadayaal qodobadan iyo kuwo kale ayaad kaga boganaysaan barnaamijkana dunida iyo maanta haddii aad tahay daawado ka mid a daawadayaasha ku xidran kanaalka waad ku mahadsan tahay waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo haddiise aad tahay daawado aan weli sabskryb saarin kanaalka fadla nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeya uu ka siteeyee badan yahay hana ilaawinina laygta iyo sheerta mahadsanidinasalaamu calaykum ugu horeynba daawadu yaal inaa lilaahu wainaa ileyhi raajicuun in ka badan laba boqol iyo afar iyo siddeetan qof ayaa ku geeriyooday koonfurta dalka turkiga kadib goor hor oo saakahayd markii uu dalkaa ka dhacay dhulgariir aada xoog badan dhulgariirkan ayaa sidoo kale saameeyey dalka suuriya maadaama meesha uu ka dhacay ahayd soodimaha u dhaxeeya labadaa dawladood inkastoo dowladda suuriya aana weli soo saarin khasaaraha halkaa ka dhashay maadaama ay tobankii sano u dambaysayba ahayd dowladaan caga badan ku taagnayn dowladda turkiguse waxay sheegtay in laba boqol iyo afar iyo siddeetan muwaadiniinteed ahaa ay ku weyday halka laba kun iyo saddex boqol iyo saddex iyo labaatan kale ay ku dhaawacmeen gobollo ka badan toban kun iyo toddoba boqol iyo toban guri ayay sheegtay gebi ahaanba inay burbureen hay-adda iyadu maamusho masiibooyinka dabiiciga ee dalka turkiga magaceeda marka lasoo gaabiya loo yaqaano afad ayaa waxay sheegtay dhulgariirkan inuu ahaa toddobo dhibic afar madaxweyne ku-xigeenka dalka turkiga fatah otkay oo warbaahinta la hadleeyey ayaa la wadaagay macluumaadadan oo dhan waxaana uu sheegay gobollada kale ah gatiseb safalura danebrekir adana adayaman malatiya usmaniya iyo hataay gebi ahaanba inay gobolladaas saamaysay waxa uu sheegay in labada toddobaad oo soo socda iskoolada gobolladaas oo dhan ay ahaanayaan kuwo xiran sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in eerboorkii caankaah ee hataay la xiray madaxweyne erdogan ayaa isagu ilaa iyo haatan wuxuu ku sugan yahay xarunta laga maamulo masiibooyinka dabiiciga ah waxaana uu sheegay halkaa inuu ku sii sugnaan doono dhibaatadana la qaybsan doono dadkiisa si daqiiqala-ana uu arrinta u maamulayo madaxweyne ku-xigeenku waxauu warbixintiisa ku daray gebi ahaanba diyaaradihi aadiya iyo koonfurta dalka turkiga in la joojiyey isla durbadiiba waxa uu sheegay ciidanka boqol iyo labaad oo ah kuwa iyagu si deg dega u qalabaysan looguna talagalay inay dadka turkiga u gurmadaan inay dhaqaaqeen ka codsaday warbaahinta madaxweyne ku-xigeenku inay qor-aan warbixinno lagu kalsoonaan karo oo aanay marahabaabin dadyowga iyagu doonaya inay dadkii ay jeclaayeen ka war helaan madaxweyne rajab dayib erdogan oo hadlay waxa uu sheegay in hayadda maareynta iyo masiibooyinka dalka turkiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadku ay u gurmanayaan dadkiisa waxa uu u sheegay dadkiisa inay ku kalsoonaadaan dowladdiisa sidoo kale wasiirka dallinyarada iyo ciyaaraha dalka turkiga waxa uu sheegay gebi ahaanba in la joojiyey inay ka dhacaan toddobaadka soo socda wax ciyaaraa gudaha dalkaas wasaaradda arrimaha dibadda dalka turkiga waxay ka codsatay dowladaha adduunka haddii bay awoodaan inay u soo gurmadaan kalena qayb qaataan dhibaatada inay u furan tahay isla markiina waxaa ka jawaabay arinta dowladaha holland azerbaijan iyo weliba ingiriiska uu sheegay sida ugu dhaqsiyaah badan inay u soo gaarayaan halka sidoo kale dadyow ku nool magaalada caasimada ua dalka lubnaan ee bayruut ayaa sheegay afartii subaxnimo inay muddo afartan ilbiriksiya dareemeen <wollen> dhulku inuu ruxmayo balse ma ahayn khasaaruhu mid gaaray dalkaa lubnaan suuriya ayaa la filayaa in khasaaro intaa ka badane ay gaartay balse dowladda suuriya ayaan iyadu tirakoob rasmiga samayn karin sababo la xidhiidha dagaalka sokoyee ka socda daawadayaal waxaynu ilaahaenna awoodda badan ka baryaynaa inuu u naxariisto dadkaa geeriyooday inta dhaawacana u boogadhayo ilaahayna ku guuleeyo dowladda turkiga inay ka samata baxdo masiibadan masiibooyinka noocan oo kala ah waa kuwo ku soo noqnoqda dalalka turkiga iyo azerbaijaan labadii kun iyo afar iyo tobankii ayey ahayd markii khasaaradii ugu weyneeda dhulgariir ka dhacday dalka turkiga daawadayaal waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka markay gu'aansadaan inay weeraraan dal dad muslima ay u badan yihiin inaanay cidnaba kala tashan madaxda dalkaasna xilligay doonaan ay laayaan waxaynu ognahay sadaam xuseen maalinta la dilay inay ahayd maalin jimcaha weliba ciid ah cid ka hadashana aanay jirin sidaasoo ay tahay waxaa xilligaa jiray toddobiyo konton madaxweyne oo muslimiin ah mana jirin hal madaxweyne oo ka hadlay una sheegay maraykanka inaanu maalinta noocaasoo karaamada u leh muslimiinta iyo maalinta la faraxsan ayaa ciidda dilkaa fulin haatanse waxaanu aragnay in maamulka baadilka ku dhisanaye yuhuuddu uu badbaadinayo madaxweynaha iyo ka keliya yuhuudiya yurub ka taliya ra-iisal wasaarihii hore maamulka yuhuud ee baadilka ku dhisan navale benelt ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka ruushka faladimir putiin waxa uu sheegay muddo ia wada hadlayeen kadib in madaxweyne valadimir putiin uu ku qanciyay haddiiba uu ukrain gebi ahaanteedaba qabsado inaanu dilin yuhuudiga ka taliya dalkaasi valadimir zelenski waxa uu sheegay faladimir putiin inuu arintaa ka ogolaaday una ballan qaaday inaanu dili doonin selenski haddiiba uu qabto waxaad arkaysaa hal maamul oo isagu wa ah mid baadil ku dhisan inuu diblomaasiyad ahaan guulaystay badbaadiyena yuhuudigoodii laynayey dadka kirishtaanka ah ee yukraniyiinta ah waxaynu ognahay labada dadyo oo isku baaba'aya haddiiba ay ahaan lahaayeen kuwa yukrain iyo kuwa ruushku inay yihiin kuwa kirishtaano weliba ortodagis ah halkaa ninkaan fidmada weyn meesha ka wadaa uu yahay nin yuhuudiya boqolkiiba halna aanay yuhuudu ka ahayn yukrain sidaasay tahay maamulkii baadilka ku dhisnaa waxa uu ka dhammeeyey dowladda ruushka inaan la dili karin haddii ay qabtaan waxaanuna ognahay reer galbeedku inaanay dilayn mar rabo waayo wo kuwa taageera si walba uu dagaalka yukrain uga wado dadka yukrainiyiinta u baabi'iyana ugu dambaynta waa mid u dhoofi doona maamulka baadilka ku dhisan xilalkiisa iyo baasaboorkiisuna ay halkaa diyaar ugu yihiin balse nasiib darada haysata madaxda muslimiinta ahi waa kuwo aan badbaadin karin hal hoggaamiye oo islaam ah si walbuu hogaamiyaha muslimka u xumaado ugu yaraan waa inuu helaa garsoor dhaba la maxkamadaya ee aanu noqon mid shaaraaca lagu dilo wixii labadii kun ka dambeeyey imise madaxweyne oo dal islaama ka taliya ayaynu aragnay o qaab anshaxxumaa loo dilay waxaynu ka xusi karnaa madaxda madaxweynihii dalka yaman cali cabdalla saalax hoggaamiyihii liibiya macamar al qadaafi iyo madaxweynihii dalka ciraaq sadaam xuseen iyo madax kale oo aynaan soo koobi karin adiga kula tahay daawade maamul isaguwa <muchos> baadil ku dhisan hadduu madaxweynihiisa yuhuudiga ah badbaadin karo toddobiyo kontonkan dowladooda qaramada midoobe aqoonsan tahay e islaamka ah madaxdooda maxaa afka haystaa ma kula tahay in la soo gaaray xilligii looga baahnaa dhallinyarada muslimiinta <muchos> ah inay sameeyaan kacdoon ay ku bedelayaan maalmihii lasoo dhaafay daawadyaal waxaa jirta warbixin hoosaad <muchos> <muchos> la isla dhex marayay oo ahayd in madaxweynaha dalka ruushka faladimir putin uu ugu dhaartay jonson lowrka dalka jarmalka olaf charles inuu ka takhallusi doono maadaama uu kaarihii lii baarka labaad go-aansaday inuu u gacangeliyo yukraniyiinta arintan ayaa noqonayn markii ugu horreysay aynu maqalno toddobaad koor ayay ahayd markii ra-iisul wasaarihii horeee dalka ingiriiska boris jonson uu sheegay in faladimir putin ugu hanjabay haddiiba uu ukrain yimaado inuu gantaal ku dhufan doono inkastou xilli dambe madaxweynaha dalka ruushka iyo aqalka krimlinilkaiba ay arrintaa beeniyeen janselworka dalka jarmalka ayaa isaguna sidaas oo kale arintan beeniye kuna tilmaamay mid dhinac marsan diblomaasiyadda xaqiiqada ayaa waxay tahay daawadayaal madaxda yurubiyaanka haatan inay yihiin kuwo si weyn uga baqaya madaxweynaha ruushka waxaanu ognahay inay isku hadlayaan dowladda maraykanka oo kumanaan kilomitir u jirta dalka ruushka balse ciidamada ruushka oo si weyn dagaal u soo qaada waa kuwo wadaaqaban karaya madaxda yurubiyaanka ah oo iyagu degan dowladdo yaryar oo isku xig xiga wax soodimaa iyo ilaalo rasmiganah aan iyagu haysan hadallada noocan oo kalea inkastaana diblomaasiyadda ku wanaagsanaynanu ognahay inay iyadu leedahay hab iy habraa haddana waa kuwa aynu sii maqli doono inta uu socdo dagaalka yukrain muslimiinta dalka holand waxay wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan kitaabkii dhawaanta lagu gubay dalka holland waxay sheegeen dalka holand i dhawaalaba inay ku soo badanaysay cunsuriyadda islaam nacabnimada ah arintaas ayay sheegeen dadka muslimiinta inaan ahayn mid la jaan qaadi karta qarniga koobi labaatanaad oo isaga dadka adduunku maalin bata ka dameysa ilbaxnimo ay u gudbayaan waxay sheegeen dadka muslimiinta inaan loo dulqaadan karin kitaabkooda muqadaska oo layska gubo dadkan ayaa isugu yimi xarun islaami a oo ay dowladda turkigu kharashaadka ka bixiso waxayna halkaa ku soo bandhigeen sidaay ugu xun yihiin kitaabkoodaa la gubay iyo nacaybka maalinbata ka dambeysa sii kordhaeya ee loo qabo dadka muslimiintaah daawadayaalintaa waxaynu kusoo gaba gabeyneynaa barnaamijkani dunida iyo maanta fadlan muuqaalka inoo leygaray siina sheergaree mahadsanid daawadayaal sidaad xogteedna ku maqlayseenba waxaa maalinimadii shalay ku geeriyooday dalka imaaraadka carabta madaxweynihii hore ee dalka bakistaan barfis musharaf uu isagoo ahaa kun iyo sagaal boqol sagaal iyo sagaashankii taliyihii ugu sarreeyay ee ciidamada bakistan ee dalka kula wareegay afgembiga labadii kun iyo kowdii ilaa labadii kun iyo sideediina waxauu dalka ka ahaa madaxweyne waxa uu ahaa barfis musharaf madaxweyne la oran karo waxa uu ahaa kii dembiyada ugu waaweyn ka galay dalkiisa madaxweynahaan ayaa dowladda mareykanka ku taageeray barnaamijkii ay soo saartay xilligii la weeraray daaraheedii dhaadheeraa eay kula dagaalamaysay dunida islaamka ah waa barnaamijka u bixisay la dagaalankai argagixisadoo macnihiisu yahay la dagaalanka islaamka waxau xilligaasi weyn u soo dhaweeyey dowladda maraykanka isagoo kharashaad kaga qaadan jiray sida loo baabiiyo dadka afghanistaniyiinta iyo gebi ahaanba muslimiinta kale sidoo kale madaxweynahan ayaa waxauu yahay kan ilaayohaata loo haystay inuu ka dambeeyey dilkii banaasiir buuto uu ahayd haweenay qoyskeedu caan yihiin laba jeerna ra-iisul wasaare ka soo noqotay dalka bakistan isagoo dalka dibadda kaga maqan maxkamadi waxay ku xukuntay dil toogasho ah waxaana uu ku noolaa noloshiisa inta dambe oo dhan ismusaafurin shakhsiyeed oo u isaguo iska musaafuriyay dalkiisa maadaama aanu ku noolaan karin lana dilayo waxauu ku andacoon jiray had iyo guuraale inuu beri ka yahay gebiy ahaanba dembiyada loo haysto arintaasu samaah mid u cuntata dadyowga adduunka iyo gaar ahaan kuwa bakistaniyiinta ah ugu dambaynsi isagoo jira sagaal iyo toddobaatan sano ayuu maalintii shalay ku geeriyooday dalka imaaraadka indhowaalana waxaa la sheegay inuu ahaa nin xanuunsan